waxay saaka ka bilaabeen ururki wadajir oo ka jira magaalada Buuhoodle olole ay ku buuxbuuxinayeen buudooyinka wadada laamiga ah oo burbur xoogan ku yimid. Dhalinyaradan ayaa iskood isu soo abaabulay, waxa ayna sheegeen inay cidna ka caawin hawshan. Oo ay iskood isu soo abaabuleen hawshan ay hayaan waa tii dowladda hoose, laakiin ma laha magaalada Buuhoodle wax dowlad hoose ah. Dhalinyaradan ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan hawsha dhalinyarada Buuhoodle wadajir oo isxilqaamay wuxuu gartay inuu meesha buundada magaalada go'aan sameeyo. Qorshahana in muddo uu naga dhexbaxayey oo in muddo uu dib nooga dhaadhacay wuu jiraa. Alxamdulilah, saaka xalay aan shaqada bilownay 12 ka rawxnay, saakana lix dibaalnimi sidii aan ugu jirnaa. Wadada waxaan u samaynaynaa wadada wada arsingaraydki waa soo baxay. Waxaa loo sameynayaa qaab islowa oo baabuur siyar waxaa xalay ku jirta awl horumarka gaadhigu ama dhinac uu ka qabsanayo dhinac uu ka qabsanayo garaaj dhibayey. Waxaanu maxay ceynaa dhammaan ganacsatay intaas shaqaynaysaan dee caqabo badan waydii imanayaan qaar in aflagaadiya dadka ilaahayna ma sinno. Waa sida shanta gacmood ay u kala dheeryihiin buddadkuna u kala dheeryahay. Marka wixii hadala xumeydi ka soo gaadhay inaydan u dhegdhigin shaqadiina wadataan. Ururkooda jirna waa urur dhalinyaro ah oo ka shaqaynaya horumarka deegaanka Buuhoodle. Shaqooyin badanna qabtay dhalinyaraha baan bilownay. Waxaan la kaashanay shacabka magaalada Buuhoodle ha ugu badnaadeen ganacsatada. Dadka ganacsatada ama dadka deegaanka waxaan ugu baaqan haddaanu dhalinyarada anagu waxaan naga go'an inaanu deegaanka horumarino waxyaaba badan deegaankan u qabano. Keliya dadka waxaan u baahanay inay fahmaan muhiimadda waxay maanta jiran waayeen dhalinyarada ayar garata waxaad nasiib daraa. Dadka deegaanka weliba gaalileeda ugu badan waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka marka ay marayaan ay dhaqaaleeyaan wadooyinka qaabka loo maray inay dhaqankooda gartaan. Dadka deegaanka bulshada gabyahan deegaanka waxaan ugu baaqanaa inay garab istaagaan dhalinyarada deegaanka nooc walba ahaadeen u taagan inay deegaanka horumariyaan. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyarada hadallada mataqaana qaabxumada ka jecbaa hawlo shaqo oo islaqaamida dhalinyarta ku falqaantay. Hadda maanta waxaan wadnaa sida wadadii laamiga burburay oo ma jirta horta dadku ay jiraan inuu caawinayo fara badan. Laakiin waxna waxa ii badanyay wax ururkeegu isu falqaamay oo aanana keliya samayntooda iyo isfalqaamkooda leenahay. Waxaan ka codsanayaa qabujoogta gobolka iyo dadka oo in muddo kajabsanayd waxaanu samaynay ama hadda qorshihiisa noogu jira inaanu dib u habayno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka cayn, gaar ahaan ganacsatada iyo ismida gobolka caynba inay ka qayb qaataan horumarka ay wado dhalinyarta iskood isku abaabushay labaatanada ee dhigta dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka wadajir. Annagoo ka dhalinyar ahaan garnay inaanu caagtay halkan oo jabsan aanu samayno aan ku shaqayno oo dhalinyarteeda oo aan horo soo qabanay shaqooyin badan ay ka mid yihiin laamiga la soo dhaxaaqinay, boocooyinka aanu ka jirnay magaalada oo shaqooyin badan aanu soo qabanay. Haddana waxaanu garnay inaanu ka shaqayno horta urur dhalinyaro badan magaalada ku jira. Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.